wasaaradda badroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafurtay shir looga hadlayo sharciga deegaanka iyo istaraatiijiyadda ka faa'iidaysiga shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha qaar, gaar ahaan wasaaradda badroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee Maxamed Xuseen Rooble iyo khubaro kale oo iyagana ka kala yimid hay-adaha caalamiga ah. Maxamed Xaashi Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda badroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka ka dib warbaahinta la hadlay waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda kulankan muddada labada cisha ah la filayo inuu ka socdo magaalada Muqdisho. Runtii intii shaqadan aan ku dhex jirnay waxaa ka wada shaqaynayay wasaarado badan oo dowladda federaalka ka tirsan oo kala duwan oo maaragtay mid walba dhinac kasoo gelayay. Waxaa kaloo ka shaqaynayay maamulada gobollada member states-ka dalka ama gobollada ka tirsan sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo xataa Somaliland. Dhammaan howlahaas dhan oo la qabanayay waxay labada dokumenti midna wuxuu ahaa legal and policy environment oo isagana maaragtay lasoo diyaariyey oo maaragtay muxuu ahaa looga shaqaynayay. Waxaana baseka lagu sameeyey strategy environment-ga looga shaqaynayay saddex basin oo ayaa maaragtay aad oo hadda ka horse lagu sameeyey seismic data laga sameeyey ayaa haddana waxaa lagu sameynayaa environment assessment oo kale ahaa maaragtay basemanka koowaad hobi basin iyo basinka kale oo maaragtay Qoryooli basin oo maaragtay ka bilowdo ilaa iyo Hirshabeelle ilaa iyo South West iyo Banaadir intaba isku dhex jirto. Kan hobi basin uu soo gaaray ilaa Hirshabeelle iyo Jubba maaragtay Kismaayo basin asagana oo maaragtay Jubbaland qaabilsan xataa South West asagana dhinac kasoo gaaray. Runtii shaqadaas waxay ahayd shaqo aad u adag, dad badana la interview gareeyay dhammaan sharciyada jiro iyo waxa dhanaa la isu keenay. Assessment-tigii dokumentigii waa la diyaariyey, maanta dokumentigii ayaa la launch gareeyey. Markii la launch gareeyeyna maaragtay maanta waxaa soo launch gareeyna LBR-ka oo ah maaragtay policy and regulation-ka maaragtay oo ku saabsan sharcigaas isaga ah, iyo berin waxaa lasoo launch gareeyna insha allah dulayra SEA-ga oo isagana maaragtay environment assessment-ga ku saabsan. Kadibna maaragtay waxay noqon doontaa in dokumentidaas implementation lagu sameeyo oo maaragtay hay-adaha cumar guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.